سومالي لان بدبادي دي المانت وحويا ايقوشلتا ودورة شادي مدحوينها او دك دك لكن محمد مياني ان حسب هذا معارض كسمالي لان اي لشاقيا حكومة دا ما دامو او دل كمانت وحالة دا دو كتر او دقال سمالي لانا مانتا وحيو باهانت هاي هجان يسبدل موغدا او ودا كاكير قلا وحنو لين هاي اسبدل موغدا ودا كوبا هاي او ايو كحيقين حسبي علي كسودو تلفشن كا maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxaysay hadalhayn ka dhalatay kelmadda cadowga gudaha bal idinku ka xisbi ahaan arintaasi sidee baad u arg de cadow gudaha ku jira oo somaaliland leedahay anagu ma ogin hadday dowladda ogtahay dee cadow gudaha somala ku jirta da iyadaha shaqadeedii aheedoo cadowgaa gudaha somalilan ku jira inay qabateen lakiinse n waxaan u aqaanaa ayuun magaranaysaa de ninkaas uu cadeya labada xusbi ee wadaniyo ucid ayaa usbiga ayaa cadowga gudahaa e markaa wa lahaa wausbiga wadani baa ka tirsanahay masuuliyinta katirsausbiga wadani anigoo maxamed wxaaahy cadowgii somalilan utmaalabadausbiacadowga somallaudaaw lenha wa cadowga gudaha somalilan ma site dhibta maanta taallaa iyo xanuunka wadanka yaalla waa kulmiyoailaa maalintii uu kulmiye wadanka qabsaday ilaa maanta de dhibmooa dheefoo maanta laa laga sheegi kalaa ma jirto madaxweyne muusena axmed maxamed siiraanyo madaxweynihii ka horeeyey daahir aare kahin wuxuu u dhiibey oo maalintii xirka wareeshinayey uu yidhi waxaan kuu dhiibayaa dal mida iyo dad mideysan siiraanyona sidiisi leeg buu madaxweyne muuse bixi ugu dhiibay dal mida iyo dal mideysan maka waxan leenahay madaxwene muuse bx waxaan leenahay maantana madaxweynaha iman doona ee somalilan kubedeli doonaa cabdiraxmaa ciro kale waa cabdiraxmaan ciri ha kugu imaado dal mida iyo dal midaysan somalilan oo midaysan iyo dal mida waddanku wuxu taagan yahay xaalad adag wadanka sixilbaral baa ka taagan dadku daruufo badan ba waddanu taagan yahay waddankii coraad baa ka sita markaa inagoo wadankii waxaasoo daruufa taagan yihiin inain isku shaanbadeyo la idhahdo maanta waxaad tihiin cadowgii gudaha iyo cadowgii caynkaas ah walahi anuuma qabo lagise somalilan somalilan waxa u bahan tahay ma xaaladan adag ciddi ga saarla ba somalilan ubaahantahay laakiin maxamed miy aanay habbooneyn in xisbiyada mucaaradka somalilan ay la shaqeeyaan xukuumadda maadaama oo dalku maanta uu xaalad adag ku jiro oo dagaal oo ay ku soo duuleena Uh, kaga soo duulay soomaaliya iyo buntland taasiiiangu anugu aaa waxaannahay uh, anugu xusbi macaalid aan lahay awooddii iyo taladii dalka iyagaa loo egmaday iyagaa gacanta ku hayaa xusbiyada macaalidku waxay ku leeyihiinun waa talo iyo tusaale wixii ay hayaan in laga weydiiyo maanta anugu aan awood ku leenahay oo ku uh, inayd talada iyo tusaale tahay mooyaane taa waxaa lagu fadhiyaa dawladda sidii wadanka nabadgelyaeeda iyo xalkeeda usig lahayd somalilan waawaajib ku ah xukuumadda maanta dalka ka tarisa waaagamarka iaadkutaageetaamaanay ukuumadda ahanaalada dalkuhadda mara anagu somalilan wixii wanaagsan waanu taageeri wiii unna waan kasoo hojeysan sababtoo angu waanudhisannahayba oo xusbi caaad u nahayba waxa weyaan oo maanta deinaanu toosin iyo talabiin

سمالي لا أنا ما أنتها وحقو بها أنتهاي هجان يسبدل مغضى أو وضع كثير جلا وحنو لا ينهاي واو وسبيك في عيسى حبيبي ما تكيش ما شاء الله سيف معك حدش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شنب كوش بنكرتها